keenan in aynu ku soo qaadano qaybtan internetka oo ciwaankiisu yahay ama magaciisu yahay internetku haweenka ama internetku bulshada dib weyn buu ku hayaa hadaba waxaan u kuurgeli doonaa internetku muxuu yahay bulshadu sidee uga faa'iideystaan inteeba isticmaasha marka boqolkiiba loo qaybiyo hadda waxa uu isticmaalkiisu marayaa 99.99 hadaba barahaasi adduunka adduunweynaha barta internetka dadka isticmaala qaabkee bay uga faa'iideystaan qaabkee bay se soomaalidu ay uga faa'iideysataa maxaase uu dhibaato uu ku soo kordhiyey aaladahan cusub ee hadda yimid waxaan jeclahay in aanu dadka waxgaradka ah culimaawdiinka fanaaniinta abwaaniinta majaajilaystayaasha wariyayaasha qudhooda waxgaradka culimaawdiinka iyo diinta islaamku waxay ka qabto fidinta ama faafinta ceebaha dumarka ama ragga labadaba ha noqoto ceeb bila aadan waxaasoo dhan ayaan u kuurgeli doonaa balse aan ku bilaabo qayb ka mid a ama qof ka mid a nasiibku hadda ii siiyey in aan la kulmo isticmaalka internetka mid ka mid a majaajilaystayaasha caanka ah waad garanaysaan waa jawaan oo kabtan ciise ku magac dheer waagaag jawaan oo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankaaga iyo inaan kugula kulmay magaalada Hargeysa waxaan jecelahay in aan ku fahansiiyo barnaamij aan ka diyaarinayay isticmaalka internetka inay adduunweynaha oo dhan isticmaalaan aadna uu ugu soo badanaya isticmaalkiisu sidoo kale moobiladan casriga ah ee marba marka ka dambaysa ay tiknolojiyaddu ay sii kordhayso waxyaabaha dhibaatada ay bulshada ku hayaan waxaan jecelay inaad fikirkaaga igala wadaagto aniga oo adigoo ku jira dadka nasiibka aan u helay inuu barnaamijkan igala qaato ugu horeyn haddii aan ku weydiiyo jawaano adduunku sibuu isticmaalaa internetka soomaalideennuna sibay u isticmaashaa haddaba sidee bay dadkeennu ay uga faa'iidaystaan isticmaalkaasi internetka maxayse uga faa'iidaystaan haddii aad su-aashaas igala qayb qaadato aniga laftaydu anigoo ku faraxsan la kulankaaga sagal mustafa xasan aadnaan kaaga mahad celinayo kelmadda haddii aad weydiisay ilaimika meesha inkasta inaan ka soo diyaar garoobay intay suuqaan iska maraayey haddana aniga waxay ila tahay internetka markuu bulshada caalamku isticmaalayso qof waliba qaabbuu isticmaalaa marka iminka la arko adduunyada waxbaa laga bartaa caafimaadkaa laga bartaa jaamacadaha laga bartaa waxbarashoo dhan baa laga bartaa adeeg baa duwan u hayaa dadka marka waa adeeg dadku ka faa'iidaystaan ee adigu sidee markaa ii leedahay sideebaad u aragtaa maqaabka aan u arko casriga laysku xulay inuu dalkeenu horumar gaadhay mise dadyoogu sida u isticmaalaan dadku siday u isticmaaleen bulshadu siday u isticmaalaan iyo adiga jawaan ahaan sidaad u isticmaasho mobil baad haysataa casriya aalado casriya kusoo kordhaya waddankeenna waxaa internetkii qaabkeebaad adigu aad uga faa'iidaysataa horta jawaan ahaan dadka waxaa jira dadku si wacan bay dee u isticmaala qof waliba adeeg buu hayaa laakiin anigu sida runtiiya markaad fikirkayga eego dadka qaar baa jira iyagu sida khaldan u isticmaalaya oo matalan markaad iminka iyagoo meel jooga waxaaba la arkayaa ama wuxuu odhanayaa inan buu la sheekaysanayaa dumarku had iyo jeer de waska waa niso marka markuu inan la sheekaysto ama sawir buu ka helayaa ama wuxuu ka helayaa video buu ka helayaa ama cod buu ka helayaa dadku hadday sheekaysanayaa labada qof cidla yihiin si kastaba u sheekaystaan dabeetana wuxuu samaynayaa ninkaasi inuu codkii ka dhigo sir uu gabadhaa ka hayo dabeetana wuxuu odhanayaa haddii aanad waxaan doonaya ii fulinin sirtaadan baraha laysku arkay iyo facebookyada iyo internetyada iyo waxaan aan ku faafinaya kuwaasna had iyo jeer marka sidaasoo kale ay u dhaqmayaan waxaasoo kale ninnimo maaha dhaqan maaha sharaf maaha mas-uuliyad maaha anigu kuwaasoo kale mooyaane dadka waxaan kaloon wax ka sheegaya ma jiraan kuwaasoo kalena ee anigu kulley qofka diin ahaan ma qabo in dadka ciibtooda la faafiyo haweenki waa haweenkeennii waa hooyada waa walaasha waa eedada waa inaabtida waa habaryarta marka in haweenka in la ilaaliyo inkastoo haweenku kama maarmi karaan oo de iyaga laftoodu bulshada bay ka dhex mid ka mid yihiin way isticmaalayaan internetkii markaan anigoo nin aho mas-uuliyaddiisa inantii walaashaheed ciibteeda aan la doondoono internetka iyo facebooka iyo waxaan halkaad inanta ka asturi lahayd dee wallaahi waa mashkulad aad u weyn waana waxyaala badan oo maanta dhaca in badan baad arteed lalayay halkan eeg heblaayo waxaad samaynaysa halkan riix halkan nasaa eeg markaa taana waxaan u qabaa nima kuwaasoo kale kalsoonidiini nimaa maqanba oo inankaas ninba laguma tilmaami karo dhallinyarada cidamacal cidda samaysa waxaan odhan lahaa maadaama anigu aan ahay nin weyn waar walaalayaal ka daayo oo arrimaha noocaasee madax furashada laysu qabsanayo hablaa ceebtooda la faafinayo aynu ka daynimaan odhan lahaa walaalayaal aad iyo aadna waan uga xumaa
ان سيده با لوغه بخي كرا اما ددكو او فهمي كران ان اي ان عيب تهي او ان قف سرتي ولالكي اما مخان دا عيبتي ولاشيو كله اي بخيان كنا فافيان برها انترنت كاسي ما دام نوقدان ميلها اوغو بدن اي بلشده كو كولانتو الى اسوغو يماده اسلام مركاسي با لو ان اسلام مركاس با حقتي سي دغدغه لو هيل كرو ان سيده با لوغه بخي كرا مخاد سا كولا تلين لهيد رغا سمينيا وخاسي اي شقادودو اي نوقتاي ان iyo inay diinta islaamku ay ceebta qofka qofkii astura ay maxaan idhaahay 17 ceebood uu leeyahay astura imikana lagu faano heblaaya jawaan baban sirka hayaa waan soo faafinaya anigu waxaaba igu dhacay anigu iska joogo aniga nolo kula hadlaya in barahinta reed iyo facebook la galiyo jawaan oo dhintay halkan ka riix haya oo macal wariyay laba soo xidhiidhaan oo idhaahdaan war miyaad nooshay mise waa dhibaato war ma waa nool oo leeyahay maxaad ku cadaynaysaa inaad nooshay dawaaniga kula hadlaya haya marka kuwa laftooda bataa diintu waxay ka qabtay culimada la weydiin doona laakiin saanu dhaqan ahaan iyo nidaam ahaan iyo walaaltinimo ahaan midna uma arko dadka dadka ciibooda faafinaya kuwaas oo kalena ragba ma haba la oran kara waayo kalsooni baan qofku isku qaban gabadhan uu kula hadlo oo intu la hadlo si caadi ah ula hadlo uu wuxuu doonayo kala hadlo uu ka fushado iyo yeesho deer uu waligaa qof duro furasho loo haysto maanta ka hor waa ugu mubaaragba marka wallahi waa raad iyo cajub waa raad iyo foolxun waxaan leeyahay war walaalayaal ka daayo wuxuu waa caar waa hableheeni qofna ciibtiisa yalla faafinin qof kastaa waa saas la iskoolay haduu mas'uul yahay iyo haduu wadaad yahay iyo haduu wari yahay iyo haduu iran yahay dadka qaar bay ceebaha ugu baxdaaba marka waxa la leeyahay idin kale ciibtiina haasturo dadka ciibahooda yaa lagu daalin war waxaan aynu ka deyno aynu si caadi ah u isticmaalno aaladda internet aynu dhinaca wanaagsan uga faa'iideysano waagaa kaas waxa uu ahaa jilaaga caanka ah ee kabtan ciise jawaan oo isagu qayb ka ahaa barnaamijkeygan aad iyo aadnaan ugu mahadcelinayo barnaamijkan uu inoo sii socon doonaa waxa kale oo eegi doonaa rayiga dadweynaha uu ka qabo arrintani culimada diinka iyo waliba diintu maxay ka tiri maxaa lagu tilmaami karaa qofka qof ceebihiisa faafiya ee barnaamijku inoo sii socon doonaa dab aad falayba ubadkiisa gucundiyo gumar shidan ku noqoto gebidhe ku dumise ninkaynan maggeyda ah gol qaniin ku maale guraac kaga danaysto السلام عليكم عيد الرسالة والله المعنى في عنتك الحمد لله أدبن في عنا ما شاء الله عيد روس علي حسن عيد روس هليي إن ورا السود وبن فلي مركه هرة وأنا كفر حسن هاي كلن كاجا ضوضة يلا ضوضة قرن سان فنان كعن كها عيد روس هليي سفر بوكو شو جا مجال ده هرجيسة وأنا كحمة هاي أنا كوش يجين إن البرنامج كان سكر ساعة كوجو صوب وقضي جوري جات كده جنت مجال ده هرجيسة een barnaamijkan wuxuu si gaar ah u xusayaa dadka caanka bulshada een fanaaniinta kulli dhamaantoodba internetka ma isticmaashaa internetka isticmaalkiisa muddo inta imika waan ku yarahay way intii hore aan aad ugu badnaan jiray laakiin tan dambe waxaad moodaa in xumaanta kusoo badanayso kuma badnay imika intii aad isticmaalaysaa waxyaabihii kuugu la yaabka badnaayd ku dhex aragta maxay ahaayeen wallahi waxa arrintii day waa fara badan yihiin facebookyada oo rag iska dhigayaan dumar oo dadan xumaan soo gelinayaan qof baa dhintay ilaahay baa wax dilay ay kusoo qorayaan ama ay qof caana intay kusoo soo dhigaan meesha dadkii way ka naxsanayaan marka waxyaalo badan xumaanaan ku arkay dadka faafinayaan oo sii kordhaya aawada doonlaal imika ugu yarahay waa hagaag waxyaabaha aad kala kulanta mararka qaar ee istadaaho dib ahaa u isticmaalina kugu dhaliyay inaad isticmaalkiisa yarayso maxaa ka mid ahaa runtii aaladaha internetku soomaalideen waxaad moodaa inay xag xumaantun ka baratay oo intan dambe sii kordhaysa dad badan oo faafinaya xumaamihii xumaantii dumarka tii dadka caanka ah qof baa dhintay iyo qof ceebayntiisa qof dumara hablaha weliba oo inala dhashay oo ina dhalay oo ayn dhalay oo ayn ka qabno oo aad moodeen xumaantoodii aad raggii aadaysteen ba imika inay aada usoo dhigdhigaan meelaha aaladaha internetka ee dadku ku kulmaan marka walaal runtii sida awood baan imika u yareeyeen internetka inaan galo sax haddii aan usoo noqdo barnaamijka iyo su-aashan ku weydiinayo imika waxaad moodaa inay dadkiiba ay ka dhigteen ceeb ceeb bil-aadan inay faafiyaan shaqo gaara oo ay caadaystaan habla lagu sameeyey oo xaasas ah maxaan idhahay waa dad baa ku kala tagay oo guriya ku dumay kuwo kale imika haddii la doono hawada kusoo jira oo kaminsuun ah
dadka maxaad ku tilmaami lahayd de wala rag maaha kuwaasi ragna lagu tilmaam maaha dumarna oran karmayno dumar kamaan ceybi hadan dumar ku sheego marka dumarna maaha ragna maaha way u dhaxayaan magac ha loo soo helo ama saasan oran la wala magac dad Soomaalida baa soo xuso magac u soo heshay dadka noocaas marka adiga waa runtii wax aad u fowxish maskaxdaad anigu ma qaadi karto runtii qof weyno de adigi kulego kaaba si weyno kaaba yar haduu doono intuu de shaqo kale qabsan la subaxi u soo kala hayaa ka waan tooban ilaahay dambigini horaa dhaafee ka waan tooban baan oran lahaa oo ka toobad keeno iska daayo xumaantana faafinaysan dumarkeena la dhashay in dhalay iyo kooyno ka qabno walaal ka waan tooban anuu ku waltana runtii maxaad walaal tala u soo jeedin leed Cabdirus oo dadkaas horta anigu de tala waxaan u soo jeedin laa waa intaas oo dhikirnay ku ridaan mooyaan iyo macaane wax kale u maayo maayo walaal sagalay marka wax maan oran lahaa runtii sagal mustafa ay walaal dibar horta diintan yar dadka bal hala tuso oo wadaadadu ha ka hadlaan shiikhdu ha ka hadasho culimaadiinku ha ka hadlaan gidigood bal wixii axadiis ay qabanaya iyo wixii diinta ay farayso bal ha u soo bandhigaan runtii waxaan oran lahaa ilaahay dambigiini horaa dhaafay ka waan tooba kuwa dambaa soo wadaano dibal xarimahan iska barqabta haa walaal hablu hablini ila wayda dhaleen oo way la dhalateen oo waa ka qabtaan oo waa dhasheen intaba way yihiin xumaan ma laha dumar idinka ka mas'uula haa iyagunba marka dambi may geysan kuwa laga jarayaa idinka ka mas'uula mas'uuliyad iyo qaada وهاجك الله هو بكن صوران بلاينو اغنو شوف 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 هفرنا السلام عليكم وعليكم السلام في عنتها خير ما وناكسنت الحمد لله ايه دونا في عنا ومية شوكت مقالدة هيه وان شوكي ورم الحمد لله هيه ان ايه دونا قفر حسنا هاي كولان كاقا هيه ان دي مقالدة هرقي سمر كهوركو سوى دووبان كولان هاي هيه سيب كينا كولان سيه اه واحد ايقا ورنتا اه انترنت كما استعماشا انترنت كا ها adigu ha sad u isticmaasha qaabkeed uga faa'iideysaa wallahi anigu si aan uga faa'iideysto horta anigu badi aad ma isticmaalo waxaan jecelahay telefoonka inaan qabto oo diro wax aan ahayn ma isticmaalo haye waayo waxaan u isticmaali waay wararkiisa badan dabadeedna waxa wala siiri adoo iska xira ayaa ku dhaanta ayaa isku dhaanta haye oo aan baranba inta aad isticmaalaysay waxaan ku arkay mashquul fara badan fikirkaaga iyo lumaya adigu aan waxaad qabatay garan inuu hadana ku tabcaamaya ee warar kun waro aan dooninno aad ka naxdo oo wax laali meel ka socdaan aanad garanaynin deedoodan waa iska cancel gareeyay wixii kuugu yaabka badnaayd ku aragto muxuu aha dhowr wax haye waxa ugu yaab badnaa ee qof aan dhiman loo leeyay uu dhinta haye qof aan dhiman ba oo la leeyay uu dhintay oo la soo dhigayba qofkii oo dhintay ba haddana beri ka maalin noqonaya qofkii oo nool haye waa waxyaabo la yaab kalaan ku arko sax waxaad ku arkaysaa qof qof aan aragba ama jecel ama oranayo waan ka helaa hadda mabuu arag mabuu aragba dibadna qoraal buu ku isticmaalaya haye waxaan ku arkay mashquul fara badan laba aan isguursan oo la leeyay way isguursadeen ismala guursan way isguursan doonaan weligay ma maqal way isguursan doonaan waxyaabo badan baa ku arkay wahagaag haddii aynu u soo noqono intaas waa tii gaarkaaga ahaaneed iyo wixii aad ku aragtay weynu aragno adduunyadu way isticmaashaa internetka balse qaab bay u isticmaashaa si bay uga faa'iidaysataa soomaalideennu waxay uga faa'iidaystaan dhanka xumaanta ama macluumaadkiisa iyo wixiisa si fiican ugama wada faa'iidaystaan haddaba maxaa waxaa soo badanaya baryahan dambe cabashada internetka laga muujinayo gaar ahaan ay habluhu cabanayaan ama ay cabanayaan madaxdu ama cid waliba ay cabanayso laga sheegayo in macnaha si qaldan loo adeegsaday oo hadday noqoto sawiro hadday noqoto fiidiyowyo hadday noqoto maxaa nidhaahayay codad oo moobiladii iyo internetkii oo wada socda loo wada adeegsanayo dadkaasi ama nimankaasi ceebaha haweenkaan idhaaho faafinaya maxaynu ku tilmaami karnaa maxaase lagaga gudbi karaa maxayse ciqaabtoodu noqon kartaa horta wallahi waa mashkuulad inaan ceeb horta male qofku hadduu garanayo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam ma jeceshay walaashaa in la xumeeyo ma jeceshay hooyadaa in la xumeeyo ma jeceshay naagtaada in la xumeeyo mar haddaanad jeclayn adnaha jeclaa inaad xumayso sax
هرت دمر كمرك أقوه الرئيسبا عيب أيليهم بقى ما شرتو هي كريه وحوي مركها إن القفك وحكش يا جانا يسقون بقى عيب السنة هدوس ليه وحبان عيب السنة دي يسقون بقى عيب السنة حقيقة دي والمغلة يتد تصور رقوحة حضي صح قفش كبرة لو صور رقوحة حضي وهذا نهر لولا يلاحظوا حكلا صح وأنا أركله وشرت وحيابهم كوارك بيكم مصاع وين غنى زمرك وحن ليه يقف كوه حاسة ميني أما المسؤول يقف دي أتاعك يعيد كسبه هنوض الشخص أتاعك يا دي مرك هوري وحوي ورقف كم دني ما ديسي قوم يدي صور تديها أتاعك له ويرني صح مرك حكت دمرك وحوي وولاشة وهو يضع وإن تادي وما بعنا ما أنت مرك فدي حد يدي له موجسو حتى أظن كعشة هو يضع فدي حد يدي له موجسو أما ولاشة فدي حد يدي له بندكتو أما إن تادي فدي حد يدي له بندكتو السماء ده وحن صح أنا والله سمعين دورة ها عادي كنا ويكو هاي ستة ويكو هاي ستة مركب عادي يا أذبل وكو حمايني وحاسك ولا دعاء وحاشرة إن هبلها كاركود أنا كل ما أنا المقعية دودة يوتشية دودة أنا صوبن ديك كرينين إن وحاشرة قبل دغري الله هاي دغري هو دكتور دمن أنت صور سقل ده لقى قاضي لقى قاضي عشر إيه بعد أول الله إن حتى أنا ذو حاسمين أما لعكت صادرين وحنا الإنترنت قلنا يا كوفا فينا يا رجع وحاسمين يا أما نين هنقضى ما قبلها نقضى قف كوا حاسمين يا محين وكنت المامي كرنا قف كوا حاسمين وحنا كنت المامي كرنا وتمر كهاري في آخرتنا إن في يوتشر يلا الماي هيا قف كقف أما جوري كود مني واحد نوع أنا، أما الرهادين هي عيب قفلي هي، يحمان قفلي هي، قف الحمام بل الحمام كرهادين هي، مركو هربا مركو روح لا هي، في آخرتهم وأنا قف وجود ضعف سنة وطن قطت كمان، قف واحد سمية، سو ما أتقرن، هدو كيف كري واحد روح وياه، وتجور سندونه، وتيلا شيء، وتيلا دلتي، وتولا لدونه، صح، مركا كمو قف كنوع عين ماها قف أنصح ماها، مركو هران كانوا أنصح عين، وعوية هادو قف أنصح أو أنصح لما كل شيء هاي مو سمية وحن مركا إستجار أنصح هاي كانوا كوا إن كوفا كري إني أما قف سرتي سهلا أما عيبتي سهلا أما سقل دني سقى وفرديا أي صوص وران إن ما حد كله تلين لهيد كوي هارد وحيد عيب دعه كوا ضمبة مستقبل كسيلو بتبادي قبلها هي بلشده بقى أما مسؤولين تي إني ما نكمل لفتر كوده بقى سيلو بتبادي أو أي كلسوني ماله هي شوغان هي ماله هي تجيان بقى كلسوني وقو قبان ما حينو ضد كاسية كوا عيقلنا كوا عيقلنا هاي المركه هوري إنن أديكو أما أضلش يا كيستي صح أما حلي لا يرتي حدي بالمت لاي سفكرين وإذا أنا عيبت هذا بعدي دونتو صح كلسوني بعند قبينه وأنا أسكو كلسونين هيا وحن أقول لها مركها والوحي هو رويد عينه فالقف كبير آدم كأه كيف كري إنن كأولي بنين لورنا يقول رجع هبلها وحكي مسؤول رجع ها إلى هاي مسؤوليات وحوقلي جن نينكا نينكا كيف كري ما أنت مركها إن أنت نويش كي سنجرتين ويكو ديدي أما وحبا إذن لح مري ور اللي قبل الدوخ بيلا هذا حياة حتى أقول كفى إذا سنكر ويا أما أسفهم ويدين هبا يدو ذن عيب تيده وحن كه الله يا مركان روح الله لها قفك وحضانا ذا حين قف مركو حتى تي قف أنصحه وأنصحني ما كل شيء بد بادي وراشا يهو يدا صح يا إلى أنت هذا اللي دونته بد بادي هكيف كير وحن وح كله دون دون صح وكا وفي شرا بري ور الشرف ت إلى أنت كور حدين الله مغلو إلى أنت بهالك اللي يقول حميه تدخل لما يسوق ميت بهاي لا ما أنت نوح على جحل ليه؟ ما أنت نوح على بعدي جوب يا سيدي عيب تيجي بالله لها أو حد ياد لغة يقصد أوي ما مركب وحنا ليه وسكدة أي وحنا المركب السكر هذا جناد ياد بنكو السلام يا حداد جرتي وحنا هذا جوا قبرة جناد فهمته هنا وحنا فواحش تهي هنا عيب تهي هنا إيران تكون عيب تهي هنا كسمينا يكون عيب تي فهمتي يسوح الصار تي وحويه مرة واحد بواد مضان تهي وأيو واحد كان نحضي لبا تدا كوت إيمان عيسى وراشا هبلي كلهم يعني قبضة هذا يعني قبضة كوي ما كرتا وأيو ده هبلا وح وح بس ورق هذا ما لقى هذا نجد بدنا بحنا للي إن آدي آد بنكو مو هن غير هوش أنا هتشوتشين رسيدي ضوض إن وأنا لقو كوي من دونه ولا جوسي وجاري دونه آد بنكو كاغلش آد بنكو وامان هي إنت علماء ده جارسي وإذا ده جارسي أرين تم حاي بل أرين تنا كرتا محا إذنكو رجع محا إذن تانك الشقيان أدوكو إينا نحطة سحر ساكو هذه أدوكو أدوكو هاي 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 هاي
soo aragnay fanaaniin iyo waliba mujaahidiin een polemika qaybti saxaafada aanu soo gudbay bishaaro Cali Maxamed oo bishaaro Cali Banza ku magac dharood wada garanaysan een bishaaro waxaan aad ugu faraxsanahay kulankaaga iyo waliba barnaamijka inaad iga la qayb qaadato een adigoo safar ku yimid magaalada Hargeysa barnaamijkan hadii aan ku fahansiyo waa internetka ayuu ka hadlaya iyo waliba ceebahan hablaha ee lagu faafinayo internetka een adiga hadii aan ku weydiiyo su'aal aan saaxiibadeedii hore soo weydiiyay mid een lamida internetka ma isticmaashaa walaa waan isticmaalaa inkastoo aan nimka in dhaweyd baan ku fiicnayn dhinaceed uga faa'iideysan jirtay markaad isticmaali jirtay beriga hore waxaan aad u jeclaa un bal horta asxaabteeda iyo waxyaabaha soo dhigeen iyo qof walba xaaladiisa inaan la socdo meelaha facebook iyo snapchat iyo meelaha intooda badan tahay imika sidii muddooyinkan dambe waaba nacayo runtii waxaan marayaa un fiber iyo in yaro whatsapp aho aan dadna marka meelaha safaradaydana way badan yihiin dhoofu si aanan asxaabtii eheladaydii inta kooban aanan u kala mudin oda kamid baabatay halkaasan joogaa un dee whatsapp intan ka idaado marka runtii imika intaas wiigaga eegi waa hagaag ee bariyahan dambe waxa ay soo badanayaa sidaynu la wada socono ee dadka dadka bilaadanka ceebahooda faafinaya baraha internetka dadku ku kulmaan iyo bulshadu ku faafinaya dadkaasi hablo badan bay qisooyin ay ku dhaceen oo runtii nimanku ay si xun uga faa'iideysteen ama sawir ka qaadan ama video dadkaasi maxaad ku tilmaami lahayd walaal kolay qofka la binaadanka damirkiisa haga ah waxaan u jecelahay inay dadka noocaasi anu aad baan u arkay waxyaabo badan oo kala kulmo aan demirkaati ka ah hablo badan wixii ku dhacay marka inay noqdaan un dad sida looga hortagi kariyo bal inay dabishada ka takooraadaan ay yeelato mooyaane taimka hadan ku raadayno Mustafa ima rumaysanaysa anigu dumarkii kamaba baqaba nin markan arko meel anoo marayo ama meel fadhiya moobigu kor u qaado walaal bal inaadana yar yara dhig baan idhaahdaa ta inay raggii waxay hayaan raggayagii kuwii cabsida heerka aanu ka gaari lahayn maaha kuwii iyagaanu saas ka noqonnayna maaha raggu iyaga inaga mas-uula iyagaana hawshana wada iminka oo qayb weyn ka ah marka hadday ninkaaga tii hadday aabba tii hadduu walaaliye hadduu saaxiib yahayba mar walba kuwii mas-uuliyadda lahaana waa ragga kuwii ay ahayd inay dee walaal waxaan oo dhambiya ay dumarkan hagaan ma ahayn kuwii waa hagaag bishaaro waxaa tahay dee qof wariye ah oo waaya aragga intaasoo wadan soo maray intaasoo bulsho la soo kulmay maxaad kula talinaysaa dadkaasi dumarka ceebahooda faafinaya ama dadka ceebahooda faafinaya maxaad se odhan lahayd si aanay intii ku dhacday dumarka ku dhacday ama ragba intii hore u dhacday way dhacday inta dambe si loo badbaadiyo maxaad kula talin lahayd dadkaas walaal de kolay inta aniga fikirkayga yara kooban waxay la tahay un bal horta in internetka umada laga wacyigeliyo oo sida looga faa'iideysanayo bal adduunyada kale sida isticmaashay umadeenu barato waxaan malaynayaa malaa uu inagu yara cusub yahay kolay wuxuu la markuu dadka ku cusub yahay ana aqoon fiican loo lahayn dhibaatooyinkoodu leeyahay ragankayba balka waahay waxaan ka suurtoobaana haday waana tahay iyo haday ila walaashi bay ku dhacaysaa gabadhiisay ku dhacaysaa intuu ku maqanya intuu inan sawiradeeda isu geygeynaya ama uu xumaan ka samaynayo tahada walaashina mid kala ku maqnaanaya ma xataa xagga nafsiga marka laga eego kuma nabadgelaysid intaad adigu inan saa xumayso marka bal cabsida ilaahay ha loo noqdo internetka ha la fahmo inay rag yihiin mas-uul yihiinna dib ha u ogaadaan banadana marka balsaga le waxaan kale kugula talinayaa ila dad islaama baynu nahay dadkeena muslimka ahina diinta iyo waxay qabtay iyo inta badan waanu garanaynaa kolay inagaaba garan karnay inagoon wadaadaahayn ceebta qofka faafinaya ama xumaanta noocaas sameynaya bal diintu waxay ka qabtay ciqaabteeda iyo dee wadaadadana inaad la kaashato oo qofkaas bal aakhiri adduunba dee waxay diintu ka qabtay iyo wuxuu mudanayo in loo ogaado waa hagaag walaal aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga aad ii soo hadhay waa hagaag taas waxay ahayd bishaaro Cali Maxamed oo bishaaro Cali Bande iyo adiga ahaa sagal Mustafa Xasan ila mujaahid Mustafa Xasan nuur baan idhaahdaa waa hagaag aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijka inay qayb ka tahay oo ay waqtigeeda gaarka ay soo hortay حبلها قلبي يا دار رحمتي قويسي إيمانك قبيوها أبلاها خيركو وحبير قيمكو قفيو قدفيو قلوق مجيان مجيان دكتور كلام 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 دكتور
أحمد جراد صور دو بنقولها نقول على إنترنت كم يستعملها؟ ها قاب كده يستعملها؟ والله ده إنترنت كم هو وح عرضه إحنا قضي نرش كملة هيا لكن عرضه كور إكسبرس استعمله صح إيميل هذا وراركا نيوزكا sometimes فيسبوك هوا استعمله لكن وحاله استعمله ذكى مرك النقطة مارك محيه ده سوشيال ميديا ده ده ويد ثاني شخصيا لك هو ناقة، أو عيقلين، مقارنة sometimes واحد يسكب مقارنة لكن، ساسن مستقبلة. قرب شوق بعد هاي واحد كتمد عالم كتمد ضدك عالم كسيدي وقف إلى استنى واستعمال الإنترنت. والله ضدك عالم كو دلوع أول بيش قشرة. أيه. لكن مشورة تيجي ضدكو لك هو ناقص بيش استعمالان. صح. ضدك حلو استعماله بيشرة هل كم بيشرة؟ وهذه أركيو. فيسبوك هذا ركتوا يمكى وهذا ركس ضد بين لا شيء يو قبل الله صور دي جيو وحن وحيابا عن أذ ولا في تعلم ربينا تعلم كيف هذيستو وحن أركي ويب سايت يو لا سمي يي أو لغو ربينا لغو ببلش كريو قبل الصومالي أسدا يسداسا عندنا مركز كل كريسو ويب سايت كيف تيسا يعني ضد قبل الصور ردو دي صور دي جيو ويعني وحيابا سكر إيف هدي أرساق هليا دو حس أرساق ما مانا قروح بدنا ووح ان اسلام لماذا صومالي لماذا لكن كين انت ملك دعية وكان روح عن كل تلين لها برنامج كنا عن كيف هيدستي اد بالون ما سنتيني وار سوشيال ميديا انو لك من اكسن استعمال ولي بي انو صومالي بانا بيرمجي دي بانا هين لكن بانا هين ولي بي دمرك ميل بي ويوين بي هين واقبني هيني تاضح كشيك سوا ولاشا وانا ديرتا من لا متشعلو لا متشعلو ولا شيء وبقرن ساعند الحماية مركا قبرنا عاد بينك الشيء السيء أما تطبي لنا دلتي مركا دوحة وهي يمكن كهل لنا بورت قوة ودن كينر مركا كلي واحد دوا واحد نوع عصب وتكنولوجيا عصب لك ذاك هو الأكسن اللي هنكست معلن له إذا كل هذه أدوات ما سنتين. كلت لين لهاي نمن كواحد صمينة ما حصل لقط المام لها ضد كنا عاسة وحصة كلا كل رقم يا عيب ولا شود أما قبر ده ودي فافينة يا. والله هرتا رجيت دور با ويشرن رجوا هوا بدنا دارة ما لا دو حكي دو رجعت كوريس هاي دو رج صمينة ويشرن لكن رجوا مسؤولية ورني كإلهي مسؤول مسؤول بكرة ونكوينو حيريوي inu gabadhan wax ka sheegayay rag bay la dhalatay rag bay geeyaan kii uu noqon doonta waxbay magaraysaa rag baa gursan doona yaani waxaas dhaqan xun weeyi waxaan ku talin lahaa in waxa laga fogaado magaraysaa aan hadaan is leedahay laakiin xagga rabina waa wax kugu maqan magaraysaa oo ifka hadii aad ku arki weydo aakhiradu ay ka goysa aad baad maadsan waxaan ku booqday guriga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa fanaanada weyn Zainab Ciiga Maxamed oo iyadu kamid ah fanaaniintii waaweynaa ee hoblada Waaberi ee Zainab ku soo dhawow ugu horeen barnaamijka ayaan ku leeyahay internetka iyo dhibaatooyinka muddooyinkan dambe ee laga la kulmayo wallahi waan ku soo dhawahay ee dhamaan horta waxaan salaamayaa umada afka Soomaaliga ku hadasha haye ee bahalkaas taqaana internet
inaga mamnuuc ay jireen sida caarka hablaha hablaha lama xumeeyo beryahan waxaan maqlay iyadoo oo sawirro la dhigdhigayo oo wax la isku caayayo oo hablaha xoogaa aflagaado aan fiicnayn lagu leeyahay ninna ma jecla waa ayaa ninka jecel walaashii in wax laga sheego ama hooyadii ama hooyadii ama habar yartii ama ilantiisa ama tuuqabo xaasaawe ayaa jiri jiro laisku afgaran jiray ka marka laisku afgaran waayo waa la kala tegi jiray idaa allaysuma soo fadhiisan jirin suuqana lagagama sheekan jirin oonaa hebel ba hebel ayaa guursanaye namay way yaro kala noqdeen ka ugu badan ayaa la odhan jiray maanta waxaad arkaysaa dee waxaad wallaahi aan fiicnayn aad aad la yaabto waxyaabihii kugu badnaa see nabcigaay ee aad maqashay dhinaca internetka ku saabsaneed aad u la yaabto maxaa ka mid ahaa waxaa ka mid a allah u naxariiste say nabcigaa dhimata allah u naxariiste xasan aadan baa dhintay allah u naxariiste waa dad wada nool ilaahay baa dartuu dila ilaahay baa wax nooleeya waxa weeyaan nin waliba waqtigii soo dhimanaya hablaha waxaan leeyahay laftirkooda idinkuna xishooda xishood hablood mooshe haddaa aragtaan in laydinku tacadiyayo aarsi ha samaynina waayo inan baa tahay ma fahamtay inana waa tii xashood tahay inana waa kii ilaashaa asbuubtu sideena weeye ma garatay arrin aada u fiican oo aan aada ugu farxay baa horta aada wadaa musina mustafe waxa aan jeclahay inaad halkaa ka sii wadid oo aada dhex dhigtid odayaasheenna maxay ahaytay shuyuukhda diinteenna islaamka waxa ay ka qabto waxa ay ka odhanayso baabulika bulshada aad usoo dheg maxay ahaytay aad usoo haa hagaag waqtigiinii saynab cigay waqti horey ahayd ilaahay cimriganaha kuusii barakeeyaha ku daayo waqtigiinii hablaha maxaa laga yeeli jiray inantase ama xumaataa ama maxaan idhaahayay wax lagu sameeyo la ceebeeyo maxay ka yeeli jireen inantaas xaal bay lahayn jirtay dhaqan baa jiray waa xaal iyo xoolo gooyo maanta malaa intaa waabaynu ilowneeyey waxaa fiicnaan lahayd dhaqankeennii in dib loogu noqdo oo bahalkan yaree la maxay ahayto facebookan lasoo yaro fadhiisanayo aynu iska dayno kii facebook soo fadhiisanayo wax ummadda u dana sheeg oo laga faa'iidaysto taasaad ajar ku helaysaa laakiin waxaan hooyo idin leeyahay oo aan idinka baryaya oo aan idinka baryayaa caawadaas in dhaqanka la ilaaliyo waayo maanta dhallinyaradiibaa farta lagu taagaya ku godan tahay ma garatay inamadu tii ay la sheekaystaan wiil iyo gabadh way wada sheekaysan jireen haddii ay safkartaanna way isguursan jireen oo halkaasaa aroos iyo dam laga samayn jiray haddii ay kala hadhaanna si yaroo qurux badan baa loo kala hadhi jiray hooyo waxaas daysaan annagoo habaryarihiina oo eedooyinkiina oo hooyooyinkiina maxay ahayto habar wadaagihiina oo ilmaadeeradiina oo walaalihiina haddaanu nahay haweenka hooyo bal noo kala hadha waayo maanta labadiinnaba waan la hadlayaa wiil iyo gabadhba dhallinyarada ma kala reebayo hooyo weedhaha intaa caawa iga aqbala ilaahay baan idinku dhaashay intaa caawa iga aqbala wasalaamu calaykum aad iyo aad bada mahadsanta hagaagtaasi waxay ahayd fanaanada weyn ee hobolada waaberi ku jirtay waa saynab ciga maxamed oo aan ku booqday guriga ay ka degan tahay magaalada hargeysa islamarkaasina ka warbixinaysay internetka iyo weliba dhibaatooyinkeysa
iyadoo la dardaaran faraysay wiilal iyo hablaba inay dhinaca wanaagga iyo khayrka uga faa'iidaystaan haddii ay isticmaalayaan aqoon ay ku kororsadaan balse aanay uga faa'iidaysan dhanka xumaanta oo keliyata. Barnaamijkana waxaan u soo qaadanay uu yahay in ay bulshadu baryahani dambe ay dhinaca xumaanta ay uga faa'iidaysanayaan islamarkaasina dad badan ay been abuur ay ka samaynayaan taasi oo aan dhaqanka iyo weliba diinta islaamka aan الحمد لله. محمد حسين بره هو مملها جودة شركة برا كونستراكشن كمبني وشركة اسمها إن ما كانوا أجنو برنامج كنا إن وحيابها بين أبور كمفافنتا إن وررك بينتا وحي سامي وريا شاف نانينتا عدول با إن بوشة قيبه ذاك الدول سدوا كل الشركة هو يجون قيب كيهم كوا إساميان أو يجنا لقى بين أبورو إن مرر كقار كود سلمر كاسنا براها إنترنت كلا سوق ليه إن محمد كسر ده وهرين برامج كأيام كلنا هاي إن إنترنت كم يستعمع شاهدي أن كويديو سؤال استغل الله حسن هاي خوال استغل الله لبدل نقولي رح يبغى هم بلابو كي سلمر كلا يبغى الشركة لو كلا حيابا كسر مري لو كلا قيب ما كنا قلنا marka hadan khusuusan taabto waxyaabaha qaar anaga la soo maray ee barnaamijka anaga soo maray waxa kamida barnaamij aan doonaa barnaamijka aan warshad kaliisayna halkan deegaan kala rabsiyo aya waxa dhacday muxuu aha warshada sidii aan ugu tala galay koox media kamida ayaa waxay sameeyeen muxuu aha dadkan programada sameeya halkii dooxba beer ka ku yaalay dooxba wax laga sameeyay position key anaga wax ka qabanay nima hamid kale inta la soo qaaday oo meel kale oo la mid ah oo meel dooxo aad loo dhibaatay ayaa waxa laga dhigay isla key anagu anagu ka shaqeynay dadna labadii project baa la isku mixay galay dadna media baa la soo galiyay website baa la soo galiyay iyadoo la leeyay dooxii saas ay shaqadu galaysaa way dhibaatay say way nimaad guurisay isla marka markaa ma igna meeshii exact tilmaan baa haa position key waa wax ka tin lagu sameeyo meel kale laga soo jaray taasi waxay dib badan ku keenaysaa ama ganacsataan noqdo ama qof kale ha noqdo been abuur kala sameynaya ifyaa khareydi ma fiicna marka waxaan jeclaan lahay dadku inay kalaan toobaan sidoo kale baraha dadku ay isku arkaan baryahan dambe way soo xumaanayaan dhammaantood aad mooddo inay bulshadeena qaab kale ay uga faa'iidaysan soo aa dhanka xumaanta waxaa jira dadka hablaha qaarkood lagu fidiyo baraha internetka waxaa jira maxaa sida shirkadaha kale cid walba dadka waxaa si sameynaya maxaa lagu tilmaami karaa maxayse ay ku sifoobaan maxaa se laga hortagi karaa wallaahi ama ha noqdo qof ama shirkad ha noqdo amba ha noqdo qof kaloo caana waxa weyaan qof kastoo laga been abuuro loo midiyaha la soo dhigaa cawaaqibkeeda leedahay dadkana wuxuu ahaa uma fiicna shirkadaha uma fiicna wax weyaan waxaan jeclaan lahaa in dadku waxaa ku jira inay ka waan toobaan deennaay maxaa kalood kula talin lahaydoo aad dhallinyarta aad u soo jeedin lahayd maadaama adigu dhallinyarta aad ka midka tahay inay maxay sameeyaan oo internetka dee qaabo badanba looga faa'iidaystaa dhinaca uga faa'iidaystaan wallaahi internetku dee labadaa dhinacba u leeyahay dhinaca xun iyo dhinaca fiican waxaan jeclaan lahaa inay dhinaca fiican isku dayaan aakhirada u tulaan islamarka ay iska daayaan waxyaabaha waliba been abuurkee ribada oo kuwa ugu sii dalana qof bini aadan marka la ribeeyo ceeb aanu lahayn ka dal laga saaro kambani marka la ribeeyo wuxuu dhamaystayn bay noqonaya marka waxaan jeclaan lahay dadkaas inay ka waantoobaan anagu waxa weeyaan shirkad ahaanna waa ku dhiirigelinaa dadku inay aakhiri wootaa kada barna constraction isla markaana aan leheyda guud waxaan barnaamijkan waxaan aad baan idinkuma hadnaqayaa sagal gob weeyaan weeyaan gob weeyaan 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 raqabo dir weeyaan weeyaan dir weeyaan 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 raqabo
سيراجه يا حسندا وفي فكورة ويصو وبويان ويان وبويان ويان ويان ركبوا درويان ويان درويان ويان ويان ركبوا